رمضان مبارك ملك السؤال دوني ذاك الجوكتا واكوية طبان كان بيشا صدحا لبدا كوني يافري لباتنكا هل كان هو بريد سومالي تي في داوضي المقال كان واحد قد داون دونتان قبر جوشو اذيارو داير او سيوينو الدفاع ذي شعب كاريق دزا كرر لي دي سي تعديدة ايه وار رضا رحان لانتا الوها يافري لباتنكا ساعدوت ورباهين تايا ورئيستي انجليز كهول قشا وحا اينا صوبر نكتي حق فربضان سيوينو وحي اتاقرتي شعب كرير فلسطين هذا ما طاوليال وحانو برامش كان قوي ايجينا قبر ناسو سيدي وهذا الشيء وحانا صوب بضان ايام مالين بمالين تكدن بيسا دادك ايجو جوشكا اما اسرائيليكا او اذيان مركا اتاقير ايا رير فلسطين كنسو هرجيدا كوحدة حق جيركا اي حاطن قعانتكو هايسا مامروكا اسرائيل وارهدا ايكا جيسان ايان قوضاها قزا ايان لوكا بييرينين هذا ما هذا الكادي ايان ان لو داقي دورا والسمر كورا ايارو كميدا هذا الكيدا انا ذي المقشيو of the wider Jewish bloc on these marches. Why are you here today? I believe it is my solemn duty, not just as a Jew, but as a human being, to stand here and demand for an immediate ceasefire and to show that these marches... magacaygu waa Emily ayay tiri waxaan ka tirsanahay ee dhaqaaqa isbeddel doonka iyo xabad joojinta ee Jewishka waxaan ahay bay tiri gabar Jewish dadkan hadda idin muuqda safka hore ku jiro dhawn waa Jewish weeyaan waxaan ka soo horjeedaan dagaalka ka socda Gaza waa kuwan ayagu haatan lugaynaya bartamaha magaalada London oo la magacayna wax lagu ma dili karo nama matashan lagu ma weerari karo waxa aad ka wadan Gaza raali kama nihin أملي أو أكتر شدن هاتن الله ليسا أما قبلن هاتن هذا جيدان أي هذا الله أنتري محام أنت هل كان هذا كوكيني أي الويدي وقفكي وريسني ينكي وريسني أي سؤاش سويدي صعدا كانوا حد وح كرسي صعدا هل كان أي سفارة إسرائيل أي كل هذا هي برتماها مقالة لندن وحيتري هل كان وحن ويمد بيتري إن أن تاجر أموجيو حل أي جبية سدا أو قد يعني هل كان ويمد ما دام أنا هاي بتري قبر جوشة إسلام رهانت أنا قف بلا أذن أنا هاي وحن كده غنا ليه لما تظل وهاي شعب كريه قزة وحن هالكانوا يمد إن أن كتب قاتو بعد جوب كحب جوجين تقزة أيان هالكانوا يمد بيتري وجرجي وحن كجوج واي هي دنا هاي هي لما تظل قزة كسعرت أو جد إن حب جوجين الحرة يقولي بإنت هالسوكرية ما هنا وحايل رأيتري إن أن حقيقية بيتري een arinta ku saabsan in la yiraahdo dadka Jewishka ah kama qayb qaadan karaan een dabad baxyadan oo halis weeye oo dadka Falastiin taageeraya ayaa weeraraya oo markaas xaq jir iyo een argagixisay soo wajirta sidaas awgeed dadka Jewishka ah inay guriyaha joogan waxaan u soo baxay banaanka oo yimid annaga oo boqolal Jewish ah halkaan nimid bay tiri inaan beenina arintaas u inaysan jirinin sal iyo raadna aysan lahayn isla mar ahaantaasna solidarity with Palestinian أن تصنو إنن فلسطينيين تو أيسن كريه دهين إيه دبات الله هيسته إيه أن كده غران إنه قرب تاجنا هنا وحاجات فضلا لو ذا وبها أن غدا ونسان هدي برنامج كانوا حويرة توح نحور أولي هاي كم بلال كفرت سبسكرايب مسار ساحي بدين لو ذا أم حيا ليس ضد فر بدن أجار أو جذان حق تلبتا إجرت ما هي كلتها إيه لو يديس وأشا كردت كمركز siyaasadda ku jira oo siyaabo kala duwan arintan uga hadlay political climate ku sida uu yahay seew aragta ayaa la yiri arintan waxa ay salka ku haysa kadib markii ra'iisul wasaaraha ingiriiska Rishi Sunak maalmihii la soo dhaafay uu yiri dabad baxyada waxa qabsaday dad markaas ayagu aan xaq jir ah waa inaannu ka hortagno sharciyana la tiigsano ayaa ay yiraahdeen ayuu yiri iyo dadka markaa Jewishka ah inay su'aasha gabadha la weydiiyey dadka Jewishka ah markaa cabsi iyo walwal inay soo food saartay oo go'doon ay galeen meelaha qaar koodna UK ay ka caagin yihiin inay tagaan cabsi soo food saartay Emily arintaas ay aragtay tiri really I'm horrified ay tiri xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loogaga xumaado laga daqnado in dawladdeeni Ingiriisku ay leedahay arrimaha noocaas oo kala ah oo durbaanka antisemitiga iyo dadka in la kiciyo markaas ayadu ay qayb ka qaadanayso oo qabriid iyo markaas badrool ay qabadsiinaysa ayay tiri
waxayna arintan u dhugan ugu lahayay tiri oo gadaal ka riixayay tiri waa waxyaalaha isticmaalaan dadka far rightka kuwa midigta fog jira ee xaq jirka aan fikirkooda ayay gadayaanayay tiri dawladdu si ay dadka u kala qaybiyaan hase yeeshee waxa ay doonayaan oo kala ayay tiri dawladda ingiriiska ayadoo eedeynaysa in ay marka halka inta soo maraan ay yiraahdaan argagixisaan ka hortagaynaa iyo dad marka xaq jir ah ayaanu ka hortagaynaa ay markaas ay joojiyaan dabadbaxyada aynu xaqa u leenahay ee ku qoran shuruucdeena ku qoran inay joojiyaan iyo weliba intaasoo keliya maahane in ay burburiyaan dadka caalamka qabsaday ee marka ayagu falastiiniyiinta garab taagan oo mar walba dabadbaxyada isugu soo baxaya caalamka qabsaday oo fadeexado ku noqday wadamadii dimuqraadiyadda amniga kala dambeynta iyo xuquuqul islaamka ku faanayay magaceena raalli kama nihin bay tiri not in our names magaceena laguma samayn karo laguma weerari karo falastiin bal dadka ay ka hadlaysa qaar ka mid a aan idinla wadaagay anoo idiin soo dayn doona qeybaha dambe ee barnaamijka waa albaabka hore ee aqalka looga taliyay boqortooyada ingiriiska ee number 10 Downing Street kumanaan kun ayaa isku soo baxay falastiinaha xorowdu xaqooda ha helaan xabadda ha la joojiye ayay leeyihiin dad waaweyn ayay u badan yihiin mararka qaarkood waxaa jira dhallinyaro yaryar oo markii gobolku u dhaco marka ayagii booliisku booliiska maaga ama wax caagadaha biyaha ka dhammaadeen iyo ku tuuriyeeya laakiin inta badan dadkan waa dad markaasi nabadgelyo ah u dabadbaxaya oo shucuurtooda muujinaya xaqiiqatan meeshaas markaad dhex istaagtid ayaad na dareemaysaa guuxa dadkaa ka baxaya iyo shucuurtooda siday tahay laakiin intaasun baanu awoodnin inaan idiin soo qabano maadaama inaan kulligiin wada joogin isha baasha idiin soo saarno emily dib aan ugu noqono waxay tiri waxay doonaysaa bay tiri dawladdu markaas in ay burburiso inay dawladdu burburiso ayay doonaysaa taageerayaasha reer falastiin ee dunida qabsaday magaceena ma rabo raalli lagu sameeyo in magaceena lagu sameeyo ma rabo ma ogolaanayno raallina kama nihin oo annaga aanu noqono dad loo soo maro markaas dariiqa la doonayo in waxaa lagu fuliya ayay tiri su-aasha saddexaad oo la weydiiyey ayaa waxay ahayd communitiga jewishka ee halkan ku nool waxa ay wajahayaan xaalad aad u adag iyo waqti qaraar ayay ku jiraan su-aasha weyn oo la isweydiinayna waxay tahay idinka jewishka xaggee ayaad ka taagintihiin dagaalka socda dagaalka khaza ka socda xaggee ayaad ka taagintihiin waxa ay tiri annaku haddii aanu nahay bay tiri waa emily haddaanu nahay bay tiri communitiga jewishka halkan waa cusub baa noo baryay isha ayaa noo furan waxaanu arkaynaa waxa socda iyo waxa dhacaya waxaana muuqata bay tiri in markaas aanu maalinba maalinta ka dambeysa aanu sii ballaaranayno dadku ay sii badanayaan ka tirsan jewish blogga oo markaas aan ahayn oo keliya dadka london jooga ee gobollada iyo magaalooyinka kalena ay dadku is-abaabulayaan ayna kasoo horjeedaan waxa israa'iil ay ka wada marinka khaza aana doonayna in la helo xabad joojin rasmi ah waxay tiri iyadoo hadalkeedii sii wada maanta aan kula hadlayo bay tiri maanta aan kula hadlayo maalinay iigaga fiican tahay ama iigaga farxad badan tahay inaan idhaahdo free palestine ima soo marinin maanta maalinay iigaga fiican tahay inaan ku idhaahdo free palestine ima soo marinin ayay tiri mar dhowaad afkeeda ka dhageysan doontaa kaliskaara waayahay sidoo kale waxay la weydiiyey su-aasha afaraad la weydiiyey waxay tahay xubnaha caanka ah iyo weliba dad siyaasadda ingiriiska ku jira oo sheegay markaas in aysan jewishku halkan aysan ku noolaan karin ingiriiska ee markaas u baahan yihiin inay markaas qarka u saaran yihiin inay aadaan halkaas iyo israa'iil maadaama falastiin aysan israa'iil ingiriiska dhexdiisa raallahaada ingiriiska dhexdiisa aysan amni ku helayn sidee u aragtaa waxay tiri really masaasaa kaa daacadeed weydiinaysaa waxa aan ku daalay bay tiri oo aanu aad iyo aad ugugu daalnay dad aan ayaguba jewish ahayn ayagu markooda hore oo durbaan iska tumanaya inay annaga noo sheegaan waxaanu dareemayna maxay naga ogyihiin dadkan mas-uuliyiinta sheeganayaad sheegaysid maxay naga ogyihiin annagu
waxaan ku daalnay bay tiri inaan leeyahay hadood nal cabsi galiyo nolo caga jugleeyo dhibaatooyinka inuu la kulmayso dad baxay la tagina ha ka qayb qaadanina aniga og oo indhahayga saaray bay tiri inta badan dad baxaydaanu in ay yihiin peaceful kuwa extremely peaceful si xad dhaaf ah ama uga jiro oo aniga oo juusha aan habayraati cabsi dareemayni sidee bay oran karaan ayay tiri sidaas hadalkeedi ayadoo sii wadata waxay tiri dadka halkan dabad baxaya oo muslimiintu ay u badan yihiin iyo dadka aan muslimiinta ahayn bay ku jiraan dabad baxaya gaar ahaan dadka muslimiinta ah they grateful to us aad iyo aad bay nooga mahadceliyeen inaanu soo garab istaagnay xilli xaaladdu ay ku adag tahay annaguna xilkeennii aan gudanay annaguna waajibkeenna aan gudanayno bini'aadamnimo iyo keenna juushka aanu doonayn magaceena wax lagu dulmiyo sidaas awgeed ayay ka mahadceliyeen waa dad noo wanaagsan oo damiir bini'aadamnimona tusay iyo soo dhoweyn wanaagsan kuwa aad sheegaysid soo maahan kuwaas waa in yar ah oo fara ku tirisa oo waxa ay tiri sahyuuniyad ah dabadeedna ku jira sahyuuniyaddaas gudaheeda oo caalamka waxa ka dhacaya xog iyo xaal aan xog aan u haynin ayay tiri annagu haddaanu nahay juush waxaanu idin leenahay nagu soo biira maalin walba waanu sii ballaaranayna waa aragteena come and see what we do how we do and what we stand for kaley arka waxaanu taaganahay iyo waxa aynu nahay ayay tiri because of that bay tiri arrintaas awgeed ayaan garab taaganahay falastiiniyiinta waxaana ka xumahay waxa dhacaya waxaana diyaar u ah inaan garab istaago inta aan noolahay haddaba gabadhaan aan idin tuso muuqaalkeeda oo dhammaystiran waxaan rabaa inaad ka heli doontaan dabadeedna waan isku soo noqonaynaa watson emily gabadha laandheeraha ee london qabsatay sida I believe it. So my name's Emily. I'm a member of Namod, which is a member of the wider Jewish bloc on these marches. Why are you here today? I believe it is my solemn duty, not just as a Jew, but as a human being, to stand here and demand for an immediate ceasefire and to show that these marches aren't an unsafe place for Jews. There are hundreds of us here today in solidarity with Palestinians. What do you make of the political climate at the moment and the way Jews are being told to be in fear and you know, be isolated as if they're not part of this movement? I'm really horrified that our government is using like the very real rise in anti-Semitism, often fueled by the far right, to curb our rights to protest and to squash the Palestinian solidarity movement. Not in our names. And this has been a kind of watershed moment in the community that a lot of people have been asked a big question about where you stand and what stand you take. Yeah, I think there's been a quiet reckoning in our community, and you can see this because the bloc keeps growing, the movements keep growing, constituent organizations are just getting bigger and bigger. I've never been so sure that I will see a free Palestine. You see Alkas? siday ka cadaynayso yaqiinta ay ku taagan tahay qofku markuu wax uu ku qanacsan yahay uu ku qancay uu gudbinayo damiirkiisa uu ka hadlayo iyo dadnimadiisa waataa wejigeedii maanta maalinay igala haboon tahay inaan idhaahdo falastiin ha xorowdo ima soo marin bay tiri gabadhaana waa juush weeyaan mararka qaarkood waxaan arnaa dadka aan la soconin ama iska hadlaya inay yidhaahdaan juushku waa dad xun yuhuuddu kulligood waa xun yihiin cadow weye waxaa ku jira dad wanaagsan oo dahab ah oo markaas gabadhaan oo kale ay ka mid tahay codkeeda ku taageeraysa haddii gabadhaan oo ahaan lahayd gabar carab ah oo khimaar qabta oo hadlaysa saas u hadlaysa caalamka hadalkeedu sooma jiiteen mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay cid kale inay kuu hadasho oo ku matasho adugu meel aadan ka hadli karinin ama codkaagu meel dheer ka gaaraynin kuula ayay wadataa dhagaha sanka waxa ugu jira ood arkaysaan carabku waa u duran yahay haddana waxay garab taagan tahay falastiiniinta codkeeda meel dheer buu gaaraya maraga waxaan ka inay laandheera tahay idinku maxaad tiraahdeen sida And what do you make in particular of Robin Simcox and Lord Walney's roles? I'm very tired of being told how to feel as a Jewish person by people who aren't Jewish. I'm tired of being told that I should be afraid when these marches are, by and large, extremely peaceful and people are so lovely to us and so thankful to us really shows they're very ignorant of Jewish opinion outside of their very small Zionist bubble join the Jewish bloc see what we're all about come speak to us come see what we're doing come on one of the marches because I think they'll be pleasantly surprised
أما غريسان كمان سياس كاريو نوع ماذا نقور قبع وحين أتاقن هاي وحن قبرنا أركا حيسك كذيننا مقع عين لو حلو مدول منكرا ليك دادنا يحل جوجيو يلي مين أي لي رأييني فكر كينو أنو ذهب لانتينا وابار سيدا كسو لو حرون تعافمات كي برايفت ووك إن كلينيك وها حرون عافمات وآدو قلبي سن تيادا أدي قيدونا وآدو سرريو برايفت ووك إن كلينيك waxay aan ku tahay ballanta dhaqtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid sidoo kale private walk in clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhaqtar la kulmi karto xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay macaamiishada ugu bishaareenaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajo yaqaan ama dhig qaade si lagu ugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound xaruntu waxay furan tahay 7 maalin ee isbuuca waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London xafada caanka ee Shepherd's ama kala xiriir emailada telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqdo kusoo dhaw application-ka casriga ah ee BC Baysi waa application casri ah oo ku fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg application ka Baysi ama booqo website-keena www.baysi.com haddaba macmiil samayso akoon cusub kadib gali lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada Baysi ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Bridge Road dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay 2 blog oo kala ah A iyo B dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 190 isku wareeg ah 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 280 isku wareeg ah 5 qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 320 isku wareega sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istoosaar iyo 4 bent houses dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid madrasa quraan supermarket wiish xawaare sare leh kaamirooyinka amaanka CCTV baakinka gawaarida goobo caruurtu ay ku ciyaaraan hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar wixii faahfaahin inta dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.